Wadamada Iskandinaafiyaanka iyo guud ahaan qaaradda Yurub waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid qadiyadda Soomaaliland. Marka loo eego sanadihii 2017, 2016, 2015 iyo 2015 ayaa sanadahani waxay kaga duwan yihiin dardargelin la'aan fara badan oo ka muuqata xafiisyada u xilsaaran ee ku yaalla qaaradda Yurub. Ictiraaf raadinta Soomaaliland. Jaaliyadaha reer Soomaaliland ee ku dhaqan wadamada Iskandinaafiyaanka ayaa waxay isweydiinayaan meesha ay ku dambeysay ictiraaf raadintii Soomaaliland. Kala aragti duwanaanta dadka qurbajooga ayaa waxay salka ku haysaa doorashooyinkii ka dhacay gudaha Soomaaliland sanadkii 2017 oo ay ku kala fogaadeen qurbajoogu. Haddaba waxaan arrimahaasi wax ka weydiiyey oo si toos ah khadka ugu jirta magaalada Helsinki ee waddanka Finland, safiirkii hore ee Soomaaliland, Saamiyo Muuse. Ugu horreyna waxaan weydiiyey sababta keeni karta aqoonsi raadiska Soomaaliland inuu hoos u dhaco wadamada Iskandinaafiyaanka iyo guud ahaanba qaaradda Yurub, waxaana ay ku jawaabtay: salaamaya Bulsho TV iyo dhammaan reer Soomaaliland oo dhan meel kasta adduunka ay ka joogaan, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliland iyo shacabkeeda oo dhan ee aad aan u jecelahay. Runtii wallaahi qadiyadda ictiraaf raadinta Soomaaliland anigu waxaan is yidhi malaha iyada laftigeeda xaaladii koronaha ayay gashay, oo dee runtii aad iyo aad iyo aad ayaa ugu dhac yani hoos ugu dhac weyni ku yimid. Aniga laftigaygu ma fahamsani waxa yani arrintan keenay ama hoos u dhacan keenay, laakiin runtii qaaradda Yurub iyo weliba anigu waddankanan deganahay iyo dee dareenadii dadkii ku jiray iyo qadiyaddii reerka ay maraysay 2020-ka isbeddel weyn baa ku dhacay oo aad bay hoos u dhac. Waa tahay Saamiya, maadaama uu hoos u dhac jiro oo ay isweydiinayaan muwaadiniintii reer Soomaaliland ee ku dhaqnaa wadamada qaaradda Yurub, gaar ahaan Iskandinaafiyaanka, maxaa xal ah ayaa la odhan karaa? Sidee kor loogu qaadi karaa arrinta aqoonsi raadiska Soomaaliland? Wallaahi horta runtii waxa weeyaan yani aniga Saamiya ahaan horta waxa qadiyadda Soomaaliland yani marka aan qalbigayga ka hadlo aad iyo aad bay iigu weyntay, waana igu abuuran tahay. Oo runtii yani qadiyadda waxay ahayd wax aan maalintii kusoo tooso aan ku seexdo, sidiina way igu jirtaa. Laakiin haddana waxaan arkay waxoogaa dadkii inay mataqaana dadkii mataqaana qurbaha joogay in waxoogaa ay mataqaana hoos u dhac qalbiyadoodii soo galeen, oo dee mataqaana aan sharxi karaynin anigu sababtay tahay, oo aad u malaysid xataa annaga qurbajoog ahaan in nala ilaabay, oo dadkii qurbajoogtii haddii aan mataqaana aan idhaahdo yani sababaha mataqaana ugu weynay keenay waxaa ka mid ah imika jaaliyadaheenii dibadda oo dhan way wada fadhiisteen, dee maxaa la dhahdaa wixii shaqaynayay dadkii shaqaynayay oo dhanna way yani farahay ka wada qaadeen. Runtiina dee marka la qiyaaso dadkii qurbajoogta waxay ahaayeen xoogga ugu weyn ee Soomaaliland xagga wax soo saarka, xagga qadiyadda kor u qaadideeda, xagga ictiraaf raadinta. Marka dee wax walba waxaa la yidhi inama alacmaalu binniyaat buu ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, wax walba waa niyad. Niyaddana waxaa laga rabaa horta in dee qalbigii dadka uu ilaahay isu soo toosiyo, oo maxaa la yidhaahdaa cuqdad iyo qabiil iyo wixii la kala tabanaya ama wixii dee dadka mataqaana ku kalifay in dadka ay iska saaraan, oo mataqaana dee sidii hore farxaddii lagu wada dhaqmi jiray ee ahayd Soomaaliland one nation aan wada ahayn, oo dadku ay hal wada ahaayeen, in horta taa laga shaqeeyo, especially horta qurbaha markay tahayna jaaliyaduhu ay xoogga saaraan oo jaaliyadihii la dardargeliyo iyo qurba joogtii. Taana waxaa laga rabaa in gudaha arrimaha laga soo abaabulo, waayo guduhu iyo dibaddu ma kala maarmaan, yani way wada shaqeeyaan. Waa tahay Saamiya, ugu dambeyntii fariinta aad u dirayso madaxda Soomaaliland ee uu khusayo ama shaqadooda ay tahay arrimaha ictiraaf raadintu? Waxa weeyaan runtii waxaan fariinta dheer aan u dirayaa waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa Soomaaliland waxa weeyaan in mataqaanaa qadiyadda ictiraaf raadinta ee qaaradda Yurub in la dardargeliyo, oo maxaa la yidhaahdaa qadiyadii la maalgeliyo, la fangareeyo, oo dee dadkii ka shaqeyn lahaa iyo ummadihii ka shaqeyn lahaa awalba uga shaqeyn jiray qaranka, hadday noqoto qurbajoogta, hadday noqoto wakiilada dabadda jooga, hadday noqoto maxaa la yidhaahdaa muwaadiniinta, waxa weeyaan dadkii in la dhiirigeliyo oo dardargelin lagu sameeyo, oo dee mataqaana meeshii lasii xoog lasii saaro, waayo qurbajoogtu waa meesha Soomaaliland ka dhaqaaqdo,
gorbachoogtu waxa weeyaan meesha maanta Soomaaliland saddex sano ay jirtay ay ku taagneed ee dhismaheeda number 1 kamid ahayd. Marka waxa weeyaan waxa leeyahay gorbachooga yaan la dayalsan yaan mataqaana xaqoodana la duudsin. Gorbachoogu waa laf dhabarta Soomaaliland. Hadii gorbachooga maanta la dhaqaajiyo Soomaaliland ictiraafkeedu toos buu imanayaa waana la dhaqaajinaya. Marka waxa leeyahay xukuumadda Soomaaliland gorbachoogu waa gorbachoogi xukuumadaheeda tii hore iyo tii dambe iyo soo socotaba maxaa la yidhaahdaa dhisay. Marka gorbachooga waa in la dardargeliyo oo ayagana laga qayb geliyo ictiraaf raadinta Soomaaliland. Waa tahay daawadayaal, taasina waxay ahayd Saamiye Muuse, safiirkii hore ee Soomaaliland ee waddanka Finland oo si toosa khadka telefoonka igu waramayey. Yuusuf Cabdalle, dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.